timaha hoose lagu dadaali waayo in badan in layska nadaamiyo oo layska xiirana ragga ciniinnimay ku keentaa la socda timaha hoose oo in badan laysku daayo oo kugu baxa oodan iska daryeelin waaga dambe ciniinnimay kugu keeni bohon baad noqon aakahu si fiican kugu dhici maayo miyaad fahantay warkaas malikiin baa galay silaaliya nin rago suu rago waaye waxay soomaali ka nacabtay maju soomaali waxay ku ducaysan jirtay ilaahay oo hee god aakhari iyo gudanaga ha nagu ceebaynin ilaanka magaalo keenay in roona xalguhu caanada inuu sihiir magaal etaha ada shung hiirow ka kinro ay bilaamayna walil unsa nadfu iniya tiftilik balaanti mihiiro sudhidhay tifto may la faday kullaato shahwidiya jabto la fadayle maana shunku hiirowshii shahwida ka ziyaadas balaanti horta biyaba oo zaaid haayti haddana hoba shun jahiirid haddana ziyaadida ziyaada ka daramaas taasalan diidan laakiin magil keena may la faday sidii afar iniga ba suurgal eh hoba geedagaas oo sihiir walaaji korraano tabah minjeen dhaafne ba la faday boos ulaad bar dhalal la faday markii lankii magilka ee hiiride bilaamay tana tifaasa la kaleeyin